السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل جنب ملكستو العالم كجوكتان وأنا جوا إبراهيم بلادي أوتشوجا كوالالمبور ماليشيا ما أنتوا سنين هيد واحد جورنال كذا جاديان أو كسب حا ودن كا إنجليز كعاصمة دي سلندن أو كسب دا بعيبج كي صهرة إن قبل الصوماليات أي كدي بيهين dibaatooyin nololeed ay gabdhahaasi la tacaalayaan ayuu buugaasi ku soo qoray page journalkaasi uu ku soo qoray buugiisa hore hadaba si arintaas xogagalnimo dhameystiran aan ugu helo waxaan la xiriiray oo jooga magaalada Maidan ee dalka Indonesia salaad iyo waliba hanad oo si aan arinta gabdhahaasi iyo waliba dadka Soomaaliyeed halkaas ku noolba uga wareysano hadaba waxaan salaad oo jooga Baydan iyo waliba Hanad oo aan wareysiga kan ku eegi doono inuu faahfaahin naga siiyo wararkaasi waxa ka jiray guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee halkaas ku nool waxaan imi ka u baaqayaa Burhaan oo jooga magaalada Baydan ee dalka Indonesia Fuad may maqlaysaa walaal si fiican aan ku maqlaa si fiican baan ku maqlay waa salaad iyo Hanad oo jooga Baydan barnaamijka waxaan ugu talagalay inaan wardhow oo xogagaalnimo ah ka helo caasimadda Jakarta ee dalkaas Indonesia uu ku leeyahay wararka The Guardian uu ku qoray beejkiisa hore maanta oo taariikhdu 2/4 ay ku beegnay barnaamijka saanidi sheegayba waxa uu bogaasi ku qornaa in gabdho Soomaaliyeed ay noloshoodu kula daala dhacayaan nolol adag caasimadda Jakarta hadaba bil barnaamijkaasi inta aanan u gudbin waxaan doonayaa salaad inaan weydiiyo bal xaaladda guud ee dalka dadka ku nool dadka Soomaaliyeed ee ku nool Indonesia qaxootiga tiradoodu intay tahay iyo waliba meelaha ay kala joogaan walaalow horta Soomaalida ku dhaqan Indonesia waxay gaarayaan adiga 2000 ma fahantay waa gartay waxayna ku kala dhaqan yihiin adiga 7 gobol oo ka tirsan Indonesia si fiican aniga gobol ka mid ah jooga oo meedaan lahaayo waxaana ku noolnahay adiga 700 oo Soomaali ah waa gobolka labaad ugu badan Soomaalidu joogto waa gartay marka meesha ugu badan waa Jakarta meesha labaadna waa Baydan Baydan ay Jakarta intee bay u jiraysaa marka meedan adiga wax badan u jirtaa meedan maxaa waaye gobolka labaad ugu weyn waaye ma fahmi waa gartay marka waxaad nooga warantaa bal xaaladda guud ee dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ay halkaas ku nool guud ahaan xaaladdeeda hadda anaka gobolka joognaa kaaga waramayaa gobolka joogno adiga xaaladdeeda alxamdulillaah waa ku fiicanna wax dhibaato ma jiraan noloshiina iyo brosesa meesha u joognaa anaka oo qaxooti ma fahanta waa gartay si fiican noogu socdaa wax dhibaato ma jiraan adiga meesha hadda oo wax ka soo cusboonaadeen waa Jakarta waaye gabdhaha ma fahanta waa gartay waa usoo waa hoos baan ugu daadegana laakiin bal marka hore aan ogaano nolosha iyo sida ay tahay iyo waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ma leedahay xiriir joogto ah iyo waliba gudiyo dadkiina qaxootiga ee Soomaaliyeed halkaas ku nool safiican waa gartay xiriir fiican aan leenahay adiga waa leenahay dad isku xiran ma fahmi waa si wanaagsan adiga kumiti isku xiran fiican aan meesha ku dhaqan ma fahmi waa si wanaagsan waxaan rabaa oo kale inaan ku weydiiyo salaadow shaqooyinka dadka qaxootiga ee Soomaaliyeed ma loo ogol yahay qaxootiga kale ee meeshaasi ku nool may meeshaan anaka ku noolnahay wax shaqo iyo wax waxbarasho aan loo ogol yahay ma jirto ma fahmi waa gartay adiga barasayskiina anaka meesha ku sugannaa hay'adda oo socdaalka adduunka ay insa u taqaanid meesha wax nagu siiso iyo UNHCR waa gartay wax kaloo shaqa iyo waxbarasho meeshaan laguma hay ma fahmi waa gartay bal waxa naga siisaa masawir guud qaabka laydin caawimo mataqaana ay noloshu tahay iyo
qaabka marka ugu horeysa qofka qaxootiga ah uu meesha yimaado uu u gelayo iyo yacni sidii qof aan ogeyn aad ugu warrami lahayd oo kale ayaan doonayaa inaad bal arrintaas xoogaa noogu sii faahfaahisid. Horta annaka arrinta meeshaan kusoo galnay Indonesia sidii u malaynayna meel noqon ma fahantay. Annaka Indonesia waxaa ku imaanay in oo process uu qaadanayo 3-6 bil camal qaadanayo ma fahantay. Oo waddan kale dib u dejin aan ka helayno sida Canada, Australia ama Mareykanka ma fahantay. Sax. Arrintaasna way noqon weysa ma fahantay. Hadda processka uu sii adkaanayaa dadaa hadda maxay joogaan meeshaan 5 sano, dadaa maxay joogaan 6 sano ma fahantay. Ana hadda kula hadlay maxaa joogaa 3 sano joogaa ma fahantay. Waa gartay ma fahantay. Marka sidii waxa u malaynayna isoo waxa nagula soo sheegay meesha maysan noqon ma fahantay. Waa gartay. Marka dadku sideebay ku yimaadaan Indonesia, qaabka ay Indonesia ku yimaadaan maxaa nooga faahfaahin karaysa salaado? Horta dadku imaa jireen. Hadda 7 bil annaka hadda meesha joogna waa meesha oo jasiiradda laga soo galay Indonesia oo maxaa waaye Malaysia looga soo galay ma fahantay. Xuduudka waaye ma fahantay. Dadka meeshay kasoo geli jireen waaye ma fahantay. Sax. 7 bil dad ma soo gelin meeshaan ma fahantay ay joogna. Waa xirantay meesha sidii dadkay kusoo geli jireen. Sax. Kadib dadkay 7 bil meesha maysa imaanin. Hadda dadka maxay ayaantan imaanayeen jakaarta imaanayeen si toos u imaanayeen ma fahantay. Waa si fiican. Marka hadda annaka meeshiin way xirantaba wixii qaabilaad iyo waxaasna way ka xirantay dad lama qaabilo dadna ma soo galaan Soomaali ah ma fahantay. Si fiican. Xilka hore maxay kasoo geli jireen Malaysia kasoo geli jireen xuduudka Malaysia kala dhexeeya Indonesia kasoo geli jireen. Waa gartay. Marka dadka imanaya qaxootiga ama dadka Soomaaliyeed maxaa inta badan yacni loo sheegaa oo xaqiiqada ka fogo dadka lagu dhiirigeliyaa si ay u yimaadaan Indonesia? Waxaa loo sheegaa inay meeshaan oo dibdijin meeshaan ka helayaan oo waqti dhow ah oo waqti dhow ku qaadanayso si maxaa loogu sheegaa inay ku qaadanayso 6 bil ugu dhoofaysiin meeshaan imaada ma fahanta. Si fiican. Meeshiina waxa 6 bil qaadanayan ma jiraan dadaa 6 sano ku xayiran meesha joogaan ma fahanta. Dad meesha hadda ka baxeenna way jiraan laakiin dad saas u badanna ma jiraan ma fahanta. Dad adiga oo la sheego saas u badan maaha dadka meesha ka baxeen iyo dadka meesha sa u imaadeen. Waa gartay. Waxaan rabaa salaad oo iyana inaad bal warbixin naga siiso sida ay dhaqaalaha idin siiyaan iyo noloshu ma isku iman karayaayo ma isku dheelimitirmay karaya? Maya wax isku dheelitirmi kara maahan dadka dadaa soo kabo ma fahanta. Waa gartay. Waxa ay dadka waxa ay siiyaan wax dadka ku filnaanay ma ahan adaa iska dareemi kartaa meel qaxooti ma fahanta. Sax. Qofkasta qofkiisa soo caawinaayo marka adi wax qof oo ku noolaa kara ma aanu meesha wax laiska siiyay ma fahanta. Waa gartay. Nolol fiicana ma ahan. Waa si fiican. Bal wax yar waxa yana noo sharaxdaa waxa ugu weyn kolley aad u joogtaan waa in waddan kale dib u dejin la idinka helo oo meesha dhaama ama waddankiini oo aad ka timaadeen. Marka aad isbarbar dhigto nambarka hadda ilaa hadda la qaaday iyo inta joogtaa ma isnoqonaysaa yani wax isku dheelitiran oo mise weli dadkii dhowr sano ka horiyay baa weli jooga? Haa, si fiican. Wax isku dhigmi kara ma ahan ma fahantay. Wax dad oo meeshaan laga qaaday iyo dadka hadda meeshaan jooga Soomaalida ah wax isku dhigmi kara ma ahan. Wax oo loo soo hanqaltaagi karo ama wax rajo laga qabi kara ma ahan ma fahantay. Si fiican. Marka meeshaan waddankan Indonesia idi si fiican qaxootiga ayaka meeshaan u aqbalin ma fahantay inay dijin waddankan ay siiyaan. Si fiican. Soomaali ay degtay ka shaqaysa karto oo wax ka bara karto maysan aqbalin ma fahantay. Si fiican. Si fiican baan ku fahmay. Waxaad ii sheegtay inuu kula joogo isaguna ninka la yiraahdo Hanad. Si fiican. Hanad muxuu kaloo faahfaahin siin karayaa oo arrimahaas yacni sii khusayn kara oo faahfaahin dheeriya? Wallaahi asaga intaasuu hayaa ma fahantay. Waa gartay.
هذا ويجي رفوق يا هذا وسيف يعني أوكي واكوسون قدونا أبغى ما زتاي سرادو وحن سجنا عن لحرني فؤاد نين اللي راح ضوضيع أو متقنا شوجا عاصمة جاكرتا أو سيو سجنا ورفيري أنو قصيو إن أريد كوسابسن إن حالاً صوع سبوناتي أو ماشاء لشيء يعني أريد نكسب سبوناتي أي تاي ودن ماشاء الله جاكرتا مركا ونيكا أضيقا جاكرتا شوجا يعني هذا أباقيا سي او متقنا وربحين ديري النوصيه عبد الرحمن عبد الرحمن ما مقليسا عبد الرحمن بان اسا هدا او باقيا او جي سي او وربحين ديري انوغه سيو ددكا غبدها سومااليه ده ذا غارديان مانتا سو قاتاي ماركا عبد الرحمن وحو جوغا جاكرتا ميش حالاداس اي كدحدين رونتي وا ميش ليرهدو جاكرتا او وراركن مانتا لغا شيغيو سيبل ماركا حقيجينتيده ان اوغو كورغلو iyo wixii arintaasii ku saabsan aanu baaqo Cabdiraxmaan oo jooga meesha la yiraahdo Jakarta Cabdiraxmaan may maqleysa waxaan rajaynayaa in walito aanu soo gelin barnaamijkan sidaan idin sheegayba waxa uu ku gurgalkiisu yahay barnaamijki maanta lagu soo baaqay maanta lagu qoray The Guardian oo London ka soo baxa oo sheegay in gabdho Soomaaliye halkaas ay ku dhibaateysan yihiin waxaan soo galay sala ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan oo jooga Jakarta halo Cabdiraxmaan may maqleysa halo Cabdiraxmaan may maqleysa Cabdiraxmaan oo jooga Jakarta ayaanu baaqaya si uu warbixin dheer ay noo ka siiyo arrimahaas la xiriira waxaan rajaynayaa inuu hadda Cabdiraxmaan soo galay Cabdiraxmaan may maqleysa si fiican walaal seetay waa Cabdiraxmaan aad baad u mahadsantahay waqtigaaga adiga iyo salaad iyo waliba hanadba waxaan mataqaana idinka mahadcelinayna waqtigiina gaarka ah ee aad nasiiseen Cabdiraxmaan oo bul waxaad nooga warantaa wararkan maanta wareegay meesha la yiraahdo The Guardian ay soo qortay maxaad horta ka warhaysaan arintaas walaa waan mahadsantahay Ibraahin oo laakiin waxa jirtaniyo wararkan maanta ay soo qoreen The Guardian walaal sidii loo isticmaalay iyo sida ahayd waa laba aad u kala fog waa gartay marka laba aad u kala fog marka leedahay maxay noqonaysaa sharaxaadadu Cabdiraxmaan sharaxaadadu walaal waxay noqonaysaa dadkan gabdhahan la leeyahay hadda TV hadlay hadda dadku postiyadooda soo dhigayeen Facebook sidii qof walba sidii ay la tahay uu isticmaalayay marka maxay tahay waxay noqonaysaa sharaxaadadu dadkan hay'ad ba u timaaday organization dadka caawiya marka maxay tahay organization kaasa ugu talagalay inuu dadkan wareysiga qaato kadibna organization ka waxa la socday saxaafada ama wargeyska laga leeyahay ingiriiska ee The Guardian kadib sheekada halka ay maraysay dadkii la wareystay qof walba xogtiisa iyo wixii dhibaato uu qabo uu sheegtay wargeysku soo daabacay ba dadkii Soomaalideena arkeen way soo qaateen kadibna Facebook-yadooda ku soo daabaceen hadda waxay leeyihiin dad ba tuugsada tarbiyeeji faajira waxaan ma haystaan way baahayaan way hoogayaan waxas waxba kama jiraan walaal ma gartay waa gartay qof dhibaato qabaana ma jiro qof walba dee wixii meesha uu dadku waa qofintu way wada yihiin laakiin sete qof walba dee dhibaatadiisa iyo wixii wadankiisa ka keenay isagaa garanaya iyo sidii uu dee ma garanaysaa arrimihiisa iyo dee halkanka uu nolosha ugu jiraayo ugu suurtageli lahaayeen marka ma fiicna dee qof in niyadda laga jabiyo dee oo qofkii waxaanu ahayn lagu tilmaamo oo maxay ahayd in dadkii ay xishoodaan ba fiican intii ma ahan dee in gabdho si fiican marka walaal dee walaal ma jeclaan lahayn dee kulli waxyaalahaas horta dee tan adigoon ka aqbalay Ibraahin inaan dee aan kula wadaago xogtan dee maadaama in culus tahay xaggayga ma garatay ma aad baad u maasan tahay yacni annaga lafadaydu muhiimadda ugu weyn waxay tahay in aan bal ogaano sababta waxa meesha ku qornaa waxa uu ahayn duruufo adag ay gabdhaha haystaan oo ilaa ay meel ay seexdeen ay garan waayeen oo darbiyadii ay markii dambe nolol bideen oo runtii xaalad dhibaatadeeda iyo murugadeeda leh marka waxa inta badan la sheegaa Cabdiraxmaan oo in meesha la yiraahdo Jakarta iyo goboladu ay kala nolol duwan yihiin oo
dadka inta badan ay diidaan marka ay diidaan baan u jeedaa in ay ku noolaadaan gobollada sida Maydan oo kale in Jakarta hadii qofku uu doonayo inuu noloshiisa ku qaato ay tahay inuu isagu iska difaaco oo wixii dhaqaale ah aan iyagu ka taageerin marka ma isleeda arintaasina uu arin jirta maadaama Jakarta aad joogtid oo ma taqaana xaqiiqa walaal waa run waa arrin xaqiiqa laakiinse waxaa jirta dadku dadba sibay u nool yihiin dad iyagaa noloshooda isbixiya dad maxay haytoy hay-adahan ama organisationadan wax caawiya bay ku xidhan yihiin oo bil maxay haytoy beermaant bay lacag uga qaataan oo maxay haytoy guryaha laga bixiyaa kiradooda waa la qaabilaa caafimaadkooda waa la qaabilaa dee runtii ma ahan dad duruufaysan oo dee qofku waa si dad aanay caawin way jiraan majority dadka intooda badan ma caawiyaan laakiinse dumarka si gooni ayay u dhaqaaleeyaan dumar iyo caruurta ragga wax ma daneeyaan laakiinse dumarka iyo caruurta ay aada u dhaqaaleeyaan waxay uga soo baahdaan way ka helaan marka arrintan hadda sida xaqiiqadu ugu soo gaadhay hablihii mar dhoweyd la xidhiidhay waxay igu yidhaahdeen nin baa noo yimi australiana oo hay-ad ama organization wax caawiyo wata kadibna wuxuu nagu yihi lacag baan idin siinayaa waxaan doonayaa inaan waraysi idinka qaado marka waraysigii iyo sidii ay moodayeen iyo sidan ay saxaafadii social media usoo gashay isma yeelan ma garatay si fiican marka waraysigii iyagu ay doonayeen uu ka qaado waxay ahayd munte sidii ay ugu fududaan lahayd halkan ay joogaan sidii ay uga bixi lahayd inuu caalamka u bandhigo laakiinse may ahayn dee in maxay haytoy sidan loosoo isticmaalo sawirada iyo maxay haytoy xaaladan imika dee laga soo sheegayo laga dayranayo waxba kama jiraan dadkana waa dad nabad qaba waa dad caafimaad qaba waa dad guryahooda jooga waa dad iska nimcaysan oo barwaaqaysan wax dhibaata ma qaba waa gartay marka laga yimaado dadka the guardian usoo qaatay ma jiraa dad kale oo soomaali ah oo meesha lays oran karo waa ku dhibaataysan yihiin oo kow ama laba midun baha noqotay oo yacni mataqaanaa xaalad noocaasa ay taay qoreen ama mid u dhow mataqaanaa u dhowaan kartaa ma jirtaa ninkala dhaa cabdiraxaano walaal u malayn maayo dee intaan anigu ogahay dee xaalad noocaas kale weli ma arkin waayo magaaladii aan ku noolahay dee mana arkin dad sidaas u dhibaataysan dee ama meelay jiiftaan aanay jirin ama waxay cunaan aanay jirin ee dadku waa dad community waa la isku wada duuban yahay dee qofkii dhibaataysan waa la garab qabtaa meesha la doonaha laga raadiyo ama meesha la doonaha laga keenay qofkaas dee intee baahidiisa la daboola baa jirtaa waa gartay marka aad baad u mahadsan tahay ma jiraa cid idinla soo xiriirta ilaa hadda ama ha noqoto dowladda soomaaliya ama mataqaanaa indonesia lafteeda ama qaxootiga oo arrintan wax idinka weydiisay ama yani as community ahaan ama bulsho ahaan bulshadiina halkaa ku dhaqan universal ba iyaguna aan wada xidhiidhnay oo iyaguna doonaya inay waraysi iga qaataan laakiinse weli may suurtagelin baan filayaa waqtigooda miyaamse aniga laftigaygu waqti umaan helin hayun baan kuuri laakiinse ma garanayo goor ay i qaadi doonaa iyaga laftigooda hadii aan jaanisu helana waan la hadli doonaa laakiin ilaa hadda wax cid isoo weydiisay oo kale ma aragtay maba kusii mashquulinba dee maxaan weydiiya walaal wixii markay xaqiiqadu ogtahay iyo dee markii dadku sawirka ay arkayeen waa laba kala duwan dee aad iyo aad waa si aad marka waxaan kaloo raba cabdiraxaano inaan ku weydiiyo ma jirtaa safaarad soomaaliyeed oo halkaas ay soomaaliya ay ku leedahay wadanka indonesia guud ahaantiis qunsul baa jira walaal qunsul baa jira meesha hal nin oo safiir oo qunsula u fadhiya wadanka ayaa jira oo dadkii raba inay noqdaan iyo dadkii fiisayaasha waxaas ay ka dhacaan u fudaydiya oo macnihii ugu soo immigrationka ugu taga si loogu fudaydiyo waxay rabaan ayaa jira laakiin safaarad toos oo soomaaliya leedahay kuma taalla meesha waa gartay waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo ninkala dhaa cabdiraxaano adu maanta xaqiiqadii baad aragtaa oo waxaad joogtaa jakarta muddadii aad imanaysay ka hor waxaa laga yaabaa in warar laguu sheegay intay doonaan hal la ekaadeene oo yacni meesha sida lagaaga waramayey iyo qaabka ay ahayd markaad runta aragtay qof kale oo soomaaliyeed oo raba inuu indonesia kusoo dheerado maxay ahaan lahayd xaqiiqada aad kula talin lahayd ee dhabta taabanaysa wallahi walaal de indonesia wax dhibaata ma jiraan qofku sduude isagu jeclaysto de qof waliba horta siduu iska dhigu noqonaya qofku hadduu jecel yahay inuu halkan wax ku noqdo oo dee wuxuu yahay uu isku tuso oo
awoodiisa ama dee kartida ku jirta uu isticmaalo, waxuu ka noqon karaa inaa haddaad isku dayda inaad shaqaysatid waa shaqaysan kartaa, haddaad isku dayda inaad wax barato waa hadda waxaa jira jaamacado online free baa la bixiyaa oo scholarship baa la bixiyaa free oo online adoo gurigaaga joogaad ku baran kartid. Haddaad doonaysa inaad wax barataada wax isbari karaa, haddaad doonaysa inaad shaqaysataada shaqaysan karaa, haddaad doonaysa inaad leysi noqotaada noqon karaa. Ma garatay? Marka qof walba sidii uu jecel yahay isagaa iska dhigi kara, dee qofna dee lama maamuli karo noloshiisa khaaska ahaa isaga iyo dee magaranaysa u tahay private u tahay dee sidii isagu noloshiisa ka dhigan karo isaga u taallaa. Marka qofkii raba inuu wax noqdona walaa lagu noqon karaa meel kastoo uu joogo, meelna waxba magaranaysa kaa dhimi mayso. Dee waxaad ka baratid mooye iyo aad adeegii karti aad ka sii qaadid iyo dee raganimo aad dee kusii kororsatay maxaa la yidhaahdaa ee khibrad mooye waxay kaa dhimaysa malaan in dunuusheena meel ka fiican ilaahata maba arkinba. Waa marka waxaad leedahay waa meeshaa wanaagsane yaan dadka yani mataqaana waa iman karay. Waa walaal wadanka waa wadan islaam, boqolkiiba 89 waa islaam, waa dad fiican, dad xun maahan, waa free life way sidaad doontaa u noolaan kartaa. Cid ku qabsanaysa malaha, cid ku cunsuriyadeynaysa malaha, cid baasaboor iyo fiisa ku weydiinaysa ma jirto. Meesha doontaad mari kartaa maxaa la dahay war walaal waxaan kugu tilmaamo ma garanaya de waa freedom of life adigu saad jeceshahay de ugu noolow adigu un dee haiskabin weeye. Waa tahay waxaan rabay inaan ku weydiiyo ilaa iyo hadda marka tan laga yimaado iyo wararkan la sheegayo, wax dhibaato ah oo meesha idinku soo wajahday ama Jakarta ha noqoto ama magaalooyinka kale Maydan iyo dhulka kale ha noqoto ee waddanka Indonesia, ma jirtaa dadkaas Soomaaliyeed ee qaxootiga dhibaatooyin soo wajahay ha yaraadeen ama ha weynaadeen marka geeskan laga yimaado? Marmar way iska jiraan oo dad waxaa jira macnihii wada xaafadaha qaar oo kale iyo magaalada dhexdeeda adi xaafadaha degan tahay xaafad walba deciyaal xaafad bay leedahay iyo dee magaranaysa atoora xaafadeed bay leedahay mugtahay si fiican. Marka marmarka qaar laga yaabaa inay dee gangistarada oo meelahaas ka imaaday ama dee markaas oo baxay aad la kulantid inay ku yar handadaan ama ku yar dhibaateeyaan, laakiinse waxba kuma yeelayaan markay ku arkaan inaad qof ajnabiya aad tahay. Waxba kuma dhahayaan xageed ka timi halkaasaan ka imiday muslim baa tahay ha iska dhaaf iska baxbay ku dhahayaan waxba kuma samaynayaan. Waa si wanaagsan. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan kuweydiiyo Nicolo Dhoo Cabdimaxamed, sidii wax laydinku sheegay wax ma ka jiraan? Sidii wax laydinku sheegay wararku idin soo gaareen Indonesia, wax xaqiiqa wax ma ka jiraan? Yacni dhab ma noqotay dhab? Sidee walaal? Markii ugu horreysay aad Indonesia imanayseen, sidii layda kaga warramayay Indonesia inay tahay, wax ma ka jiraan? May waa laba kala duwan, waa laba kala duwan walaal. Qofka walba wuxuu isdhaahiyay dee macnihii markuu imaanayay dee wax kaluu filayay ma garanaysa. Qof walba sawir baa maskaxdiisa ka dhex guuxayay iyo dee meel uu hiigsanayay baa jirtay, laakiinse halkan markuu yimid dee xaqiiqada uu arkay qof waliba dee qofna uu dee ku dhiiranaya inuu sii joogo, qofna waxaa ku dhalanaysa inuu meesha ka yimi uu ku noqdo. Marka ma jiraan dad laabtay oo dib ugu laabtay Soomaali? Haa, way jiraan, way jiraan, way badan yihiin. Markii ay runta arkeen oo kale meeshan nacay oo dib uga laabtay, marka waxaa dadkaa fududeeya waa qunsulka weeyaan miya? Haa, qunsulka oo fudaydiya wixii dee Jakarta jooga wixii gobollada joogana dee maxay ahayd dee hay-adaha ay hoos joogaan baa u fudaydiya gacanta ku hayeen ee laabtaan. Waa si wanaagsan weeyaan. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ugu dambeyntii rabaa inaan ku weydiiyo dhammaan dadka Soomaalida Indonesia jooga, ma wada qaxooti baa mise qeyb arday ah baa ku jirta? May walaal, way jiraan dad business baa jooga, dad waddanka dhowr iyo 20 sano degan baa jira, waxaa jira dad wax ka bartaa jira, dad scholarship joogaa jira, dad fiisayaal ku joogaa jira, dad maxaa jira faamiligoodu halkan ay qoxinti ku yihiin oo dibadda ka imaaday baa jooga. War way badan yihiin dadka walaal, lama wada dhigi karo, dadku waa qoxinti, laakiinse majority waa qoxinti dadku. Waa si wanaagsan weeyaan. Aad baad u mahadsan tahay. Waa Cabdiraxmaan oo Jakarta joogay. Cabdiraxmaan iyo Hanad waxay ka cudur daarteen in muuqaalkooda la gudbiyo iyo weliba magacyadana aan isticmaalayna, ma aha magacyadoodii dhabta ahaa oo sababo iyagu ay ka cudur daarteen aawadood. Waxaan barnaamijkan ugu talagalay inaan ka daba tagno
warkii maanta oo isniin ahayd oo 2 Abril ku beegnayd 2018kii The Guardian oo weekla ah oo ka soo baxa London oo Ingiriiska ah in aanu ka daba tagno wararkay sheegayay in ay xaqiiq yihiin in gabdho Soomaaliyeed ay halkaasii xaalado dhibaato ah ay kala kulmeen oo uu aad u faahfaahiyay in ay la tacaalayaan nolol adag oo meeshaasi ku qabsatay oo gaadhay ilaa heer ay seexdaan darbiyada. Cabdiraxmaan oo jooga Jakarta oo gabdhaha ka agdhawaa waxa uu xaqiijiyey in warkaasi uu ahaa kutrukuteen la buunbuuniyey oo aan waxba ka jirin. Halka salaad iyo weliba hanadna ay inooga warramayeen guud ahaan nolosha waddankaasi iyo weliba qaabka ay tahay. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinayay anigoo Ibrahim Bilaadi. Waxaa noo suurteeyey oo fududeeyey oo la xiriiray dadkan wuxuu ahaa Aadan Jaciir oo Kuala Lumpur jooga oo runtii aad aan uga mahadcelinayay iyo weliba Khaliil. Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamijka aan idiin sharaxay. Tan iyo kulan dambe nabadiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.